Tupac Shakur waa fannaan iyo rapper iyo sidoo kale jilaan Mareykan ah kaas oo lagu tilmaamay inuu bedelay oo sameeyay taariikhda rapka iyo hip hopka gudaha dalka Mareykanka heesihiisa uu qaadayna ay noqdeen qaar aad u faafa oo ku faafa gudaha dalka Mareykanka iyo sidoo kale adduunka oo dhanba oo ay dhageysanayaan yar iyo weynba laakiin kadib markii uu gaaray uu xaqiijiyay arrimahaas waaweyn iyo caanimadaas ballaadhan si kadis waa la dilay haddaba ay ahaayeen cidda dishay ninkan ma waxa dilay kuwii cadowgiisa ahaa iyo kuwii kula tartami jiray raabka iyo fanka iyaga uu dilay sababta cadaawadda ay u qabeen iyo guulihiisa ay ka xumaayeen mise sidii dad badan aaminsan yihiin waa la shirqoolay oo wuxuu xidhiir la lahaa dilkiisu islaamka iyadoo laga cabsaday in xidigan weyn ee caalamiga uu noqdo muslim diinta xaqana ay ku faafto dhammaan shacabka iyo dadka taageera ayn dib ugu laabana taariikhda waynu ogaan cidda uu yahay Tupac asal ahaan iyo sidoo ka awooday inuu xaqiijiyo guulahaas isagoo ka yimi shaqsi faqiir oo dadka la duleysta kuna noqday shaqsiga maalqabeenka adduunka oo dhan caanka waxaynaan ku laabanaynaa maalintii taariikhdu ku beegnay 16-kii bishii Juun ee sanadkii 1970-dii maalintaas oo ahayd maalintii uu ku dhashay Tupac magaalada New York waqtigaas oo magaciisa dhabtaana ahaa Lesem Barish Karooks wuxuuna ka dhashay ninkan qoys faqiir ahaa oo sidoo kalena ahaa qoys aan sumcad wanaagsanayn iyadoo hooyadii xabsiga gashay markay isaga ku waday caloosha halka aabihiina aanu arag ba ilaa uu ka qaangaadhay oo ahayd markii uu dhaafay 20 jirka wuxuuna soo noolaaday Tupac nolol aad u faqiir oo ay dhexdeeda ka buuxdo cunfi iyo dagaal iyo cunsuriyad isagoo mareeyay waxaas oo dhanna midabka maqaarkiisa ee madowga dartii taasoo ahayd mid aanu isagu dooran oo aanu ku dooran ikhtiyaarkiisa dabcan dhibka iyo cunsuriyadda iyo faquuqa ay mari jireen waqtigaas dadka madowga dalka Mareykanka gudihiisana waxay ahayd mid aan la sawiran karin iyadoo qaabka loola dhaqmi jiray dadkaasina ay ahayd sida in qofka lagu leeyahay oo kale noqo wixii kale aad doonto oo aan ahayn qof madow iyadoo ay waxaa soo dhanna jiraan uu marayay Tupac xaaladahaas adag haddana wuxuu ahaa yaraantiisii mid jecel oo danaya gabayga iyo fanka noocyadiisa kala duwan wuxuuna ka bartay muusikada iyo jaaska iskuul lagu baran jiray fanka oo lagu magacaabi jiray Baltimore iyadoo shaqadii jilayna ugu horreysay uu qabtaanay ahayd sanadkii 1983-dii waqtigaas oo uu wax ka jalay masrax isagoo daadiisu ahayd 12 sano jir Tupac wuxuu ahaa mid aad u jecel wax qorista gaar ahaan qorista gabayada iyo heesaha wuxuuna ahaa mid isku dhaafiyo oo iskuul loo siiyaa arrinkan dhammaan waxyaabahan xunxun ee la marinayo sanadku markuu ahaa 1990-kii wuxuu helay ninkan shaqo yar oo ka helay koox raab ahayd oo u noqday shaqaale hoosaad isagoo sanadkii 1991-kiina kasoo muuqday filinkiisii ugu horreeyay isagoo la jalay isla kooxdaas uu la shaqaynayay oo uu ahaa shaqaale hoosaadka isagoo sidoo kalena isla sanadkaasi awooday Tupac inuu soo saaro albankiisii ugu horreeyay oo magac uga soo dhigay Tupac Albums Now albankan oo ka hadlayay fasirayna arrimaha ay la nool yihiin ee cunfiga iyo cunsuriyadda sidaa darteedna wuxuu u faafay albankaasi qaab aad u weyn wuxuuna dhaliyay muran badan waxaanan odhan karnaa sidoo kale albankani wuxuu ahaa albaabkii u furay caanimadii weyneed ee uu gaadhay Tupac isagoo waqtigaasna magaciisii u bedelay Tupac Amara Shakur sidoo kale albankiisa dartii waxa dhibsaday oo kasoo horjeesaday ciidankii iyo dowladdii iyadoo lagu eedeeyay inuu kicinayo dhalinyarta gaar ahaan dhalinyarta madowga dhabahaantiina waxay ahaayeen heesihiisana qaar cabbiraya xiqdiga iyo nacaybka ku jira gudihiisa ee lagu beeray sanadkii 1993-dii wuxuu aasaasay Tupac koox ka koobnayda farfanaan oo ay magac uga dhigeen Thug Life sanadkii 1994-tiina waxay soo saareen albankoodii ugu horreeyay ee lagu magacaabay Thug Life Volume 1 kaasoo ka helay shacbiyad aad u weyn gudaha Mareykanka laguna guddoonsiiyey jaayisada tira badan heesihiisana waxay ahaayeen qaar aad uga horreeya dhanka hadallada iyo odhaaha lagu heesayo iyadoo qaabka uu heesayay iyo qaabka uu isugu xirxiraya kelmadu ay inta badan ka yaabin jireen soona jiidan jireen dadka dabcan heesihiisana waxay fadeexayn jireen inta badan nidaamka dowladda ee cunsuriga ee maamulaya waddanka inta badanna waxaa dhexmari jiray dagaalaya iska horimaadiya ciidanka iyo Tupac taasoo sababtay in la qabto Tupac oo la xidho wax ka badan hal mar iyadoo muddadii ugu badnayd ee uu xidhnaana ay ahayd muddo 12 bilood ah laakiin muddadaas uu xabsiga ku xidhnaa wuxuu ahaa mid aan joojin oo kasii watay shaqadiisii gudaha xabsiga sida qorista gabayga iyo soo saarista heesaha muddadaas uu xabsiga ku jirayna wuxuu soo saaray albam lagu magacaabay Me Against the Wall kaasoo xaqiijiyay guulo aad u waaweyn oo ilaa haddana lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah albamada ugu saameynta badan caalamka hip hopka
markii la soo daayayna waxay noqdeen dhammaan warbaahintii mid ka hadlaysa ninkan caanimadiisina waxay noqotay mid sii badanaysa marba marka ka sii dambaysa sanadkii 1996 wuxuu ku helay Tupac jaysada lagu magacaabo Soul Train Music Award jaysada lagu bixiyo albankii ugu wanaagsanaa iyadoo lagu siiyo albankiisii uu ku soo dhex saaray xabsiga gudihiisa lagu magacaabay Me Against the Wall isla sanadkaas 1996 wuxuu soo saaray albankiisii isnacaanka ahaa ee lagu magacaabay All Eyes on Me kaasoo noqday albankiisii ugu dambeeyay noloshiisa albamkana wuxuu noqday albamkii ugu iibsiga badnaa dhammaan albanadii uu soo saaray ninkani iyadoo la gatay wax ka badan 30 milyan oo koobi adduunka daafiisa hal sano ka hor waqtigaas oo ahayd sanadkii 1994 wuxuu la kulmay Tupac isku day dil oo la isku dayay in la dilo isagoo joogay meel istuudiyo ahayd oo ku hawlanaa diyaarista hees uu soo saarayay isla istuudiyogaasna waxaa joogay koox kale oo rabaris ahayd oo ka mid ahaa rabarkii isnacaanka ahaa ee lagu magacaabay Notorious B.I.G. oo haninkii ugu weynaa iskula tartami jireen heesaha Tupac Shakur waxaana lagu eedeeyay waqtigaas in isagu uu ka dambeeyay arrinkaas ahaa isku dayga in la dilo Tupac laakiin Notoriousna uu iska difaacay oo uu iska fogeeyay intaas lagu eedeeyay isku daygan dilna wuxuu bedelay gabi ahaanba dabeecaddii Tupac Shakur wuxuuna noqday mid shaki badan isagoo bilaabay inuu soo saaro heese uu ku weeraray kuna eedeynayo dad xaqiiqa oo caana taasoo uu ka dhashay wixii lagu magacaabay dagaalkii raabka ama sida loo yaqaanay xilligaas gudaha Mareykanka dagaalkii bariga iyo galbeedka iyadoo dhinaca galbeedka uu joogay Notorious B.I.G. dhinaca barigana uu joogay Tupac Shakur waxaana ka dhex ognaa dagaal dhexdooda oo ahaa dagaalkii raabka waxaana ka koobnaayeen kelmada la isugu soo jawaabiyay kelmada la isugu caayo si toosa la isuguna hanjabaya dil iyo wixii la mid ah sidoo kale Tupac Shakur wuxuu ahaa aktar iyo jilaa wuxuuna jilay dhowr filim mar mararka ka midana waxaa dhacday in loo soo bandhigay inuu jilo dowrka nin gaangis oo muslima iyadoo loo soo bandhigay in lagu siinayo shaqadaas lacag tiro badan laakiin uu diiday Tupac inuu jilo dowrkaas isagoo sheegay inaan weligiiba hore u arag nin gaangis oo muslima sidoo kalena wuxuu ahaa heesihiisa mid ku dhex difaaca muslimka oo kaga dhex hadla cunsuriyadda iyo dhibka loogu dhex geysanayo muslimiinta gudaha Mareykanka galabtii maalintii taariikhdu ahayd 7-dii Sebtembar ee sanadkii 1996 waxaa la iqtiyaalay Tupac Shakur xilli uu la saarnaa saaxiibkiisii lagu magacaabay Shug Knight baabuur noociisu yahay BMW marka ay ag istaageen ishaaradii laydhka agteedana waxaa soo dhinaca istaagay baabuur midab cad leh oo gudihiisa ay saaran yihiin 4-6 qof iyadoo shaqsigii saarnaa baabuurka kursiga dambe jihada ku beegnay Tupac uu bilaabay markiiba inuu ku furo rasaastii Tupac Shakur marka ay hubsadeen in rasaasta ay ku dhacday oo ay siibtay jirkii Tupacna si degdeg ah ayuu u dhaqaaqay baabuurkii waxayna u degdegeen inay ka baxsadaan meesha markiibana waxaa loola cararay Tupac isbitaalka isagoo lagu hayay halkaas ilaa uu ka dhintay 13-kii Sebtembar qaar ka mid ah dadku waxay ku eedeenayaan dilka ninkan fanaankii lagu magacaabay Notorious B.I.G. iyadoo lagu eedeeyay inuu ahaa mid ka maseersan guulaha iyo faa'iidooyinka weyn ee uu gaadhay Tupac iyo caanimada aadka u weyn ee uu ka helay adduunka marba marka ka sii dambaysa laakiin FBI-da iyo ciidanku may xaqiijin oo may caddayn arrinkaas dadka qaar kalena waxay aaminsan yihiin aragtida mu'aamarada iyo in ninkan la shirqoolay sababtoo heesihiisa inta badan wuxuu kaga hadlayay cunsuriyadda madowga iyo islaamka lagu hayo iyo sidoo kale dulmiga iyo dhibka ay la kulmayaan shucuubta faqiirka sidaa darteedna loo dilay sababtoo ah dantoodu ma aha inuu sidaas sameeyo nin sida ninkan oo kale leh shacabkan aadka u taageera tirada badan ilaa maalintan ay joognana weli dilkii Tupac Shakur waa arrin aan la xaqiijin cidda geysatay laakiin arrinka kaliya cid walbaba garan karta wuxuu yahay in kiiska ninkan Ogaal la isku ilowsiyo oo la isku moogeysiiyey macquul lama aha in kooxaha baaritaanka ee waaweyn sida FBI-da inay awoodi weyday inay xaliso oo ay ogaato cidda geysatay kiis midkan oo kale ah nagula wadaagana daawada dhanka commentiga aragtidaada ku wajahan arrinkan intaasi uuna kuyagii hay daawadayaal muuqaalkeena maanta hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto subscribe na saar hadii aad ku cusub tahay channel-keena Ogaal Cusub waad mahadsan tahay.